xogayaha arrimaha dibadda Anthony Blinken ayaa ku dhawaaqay diblomaasi ruug cadaaya iyo sarkaal sare oo hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda Jeffrey Feltman inuu noqon doono ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay magacaabista Feltman ay hoosta ka xariiqayso sida ay uga go'an tahay maamulka John Baden inuu hoggaamiyo dadaal diblomaasiyadeed oo caalamiya si wax looga qabto dhibaatooyinka isku dhafan ee siyaasadeed, amni iyo bini'aadantinimo ee geeska Afrika. Maamulka John Baden ayaa cambaareeyay warbixinta ku saabsan xasuuqyada ka dhaca gobolka Tigreega ee Itoobiya, waxaana ku hawlan yahay isku day lagu xallinayo khilaafka gobolka ka socda ee ku saabsan mashruuca biyo-xidheenka ballaadhan. Feltman waxa uu soo qabtay xilal badan oo sarsare, uguna dambaysay ugu dambayntiina waxa uu ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha bariga laga bilaabo 2019-kii markii uu ka fadhiistay wakaaladda 2012-kii waxa uu sidoo kale soo noqday safiirka Maraykanka ee Lubnaan intii u dhaxaysay 2004-tii ilaa 2009-kii. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom